كلو عرو وناكسن إذا لهان تيم باي خيارتها وذا نقل حدي داي ومركا لأي برامج كان إفاقدا دا وراركا قدو بدا دا وراركا ناكو مغلي دونتان نوحا كمدا سردونكا دالك إيتوبيا يا شغير رزل وزارها دالك إيتوبيا دكتور أبي أحمد شرقو اللو ووين وحقق معارضكا يا دالك إيتوبيا ودقين مغارد جيجيجا يا عاسمدا دولو ديانكا سومالي دا إن لفشيلي سيدوك لا يرزل وزارها دالك إيتوبيا دكتور أبي أحمد يا لفلا يا دوانين وقارا مامولكا سومالي لانا يدو رزل وزارو ووليكو سيقون يا قداحا دولو ديانكا سومالي دا تقالا دو علوسا يا كسعونا يا قبلك أحمارا دا يدو حقق فارا يا ملتريقا دالك إيتوبيا اسكو فرا سارين اندولايت كان مغارا دا بحر دار يا عاسمدا ديانكا أحمارا دا سيدوك لا مغارا دا غوندر يا وجاه إزا قدونك أبي دو قعوس لا أجليين حقق فارا يا دقالا دا خرار كولا جرا دولو دا إيتوبيا دولت الصومالية يا شكتين يا قنصان دونتو أوضا الاستادة يا دو وزير كارمها قدرها يا دولت فدرالك الصومالية وكل اللي شيء هو قانكا خوركا عاية حقاقا دولت دونك أوضا الاستادة يكوزو عن مقالة مقدشو يا عاسمدة صومالية دولت الصومالية يا مصر يا اسكاكاشان دونا سيدي الصومالية يا عيدما دا مساردو يا وهو القل لهايين سيدو كلنا يا فريسي موا وين وقصة ما يسان لهايين باريقا Somalia qodobka taasi iyo qodobka kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxa ay kala qayb galaya saaxiibkay gooni uu soo dhawo warkeena ayaan u guda galeynaa sirdoonka dalka Ethiopia waxa ay sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia qorshayaal waaweyn oo u dhigan xogaga mucaaradka ee axmaarada iyo xogag kale oo ina magac dhabin inay magaalada jigjiga ay ku doonayaan inay gabi ahaanba ay ka taxalusaan laakiin sirdoonka dalka Ethiopia ay arintaasii ka hortageen mucaashir qolka loo dhigay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee la fashiliyay ee warbaahinta dalka Ethiopia ay qaadanayso raashida oo maasan tahay horta Abiy Ahmed oo xubqday dowlad deegaanka Soomaalida waana in arimaha inta badan la salbaxmaray oo welin uu ku sugan yahay laakiin waxa la sheegay in dad fara badan oo doonaya ina asay qarijan ee ku fashilmeen sida sirdoonka Ethiopia sheegan in dad oo amxaare iyo Soomaali ah ayaa doonaya inay dilaan Abiy Ahmed laakiin arintaas waan ka hortagnay dhahayn waxay markaa sheegeen inay hortageen inay bedeleen qaabkii ay amniga rasara u sugayeen sida markii hore ay rabeen inay u sugaan si aan ahayn inay u sugaan teeda kale inay dawgal ku sameeyeen qof walba oo yimaada deegaanka iyo markaasii kasoo agdhowday rasara baartan gooni ay ku hayeen markaa waxa dareemi kartaa in dhar cad lagu daadiyay dadka dhexdooda isla markaana la dhaqaaq aad u la socday oo markaasii ay dareemay yaan markaasii dad ay doonayaan in madaxweynaha ay dilaan arinta amarka waxay sheegeen in ay sirdoonka Ethiopia laga yaabay in Abiy Ahmed niyad ugu dajinayaan ama inay ku sabanayaan ama inay runta labada way dhici kartaa marka arintaas suuqa ayaa ku jirta in si weyn ay la saddexmaraya in Abiy Ahmed oo xaliga maanta inuu tago meel kale oo sida warku sheegeen wajaale meel kale inuu tago Muuse Biixi asagana inuu ku kulmo doona wajaale ayaa la sheegaya arintaas aad ayay markaasii loo hadalaya in dad ku sugan dhanka iyo xuduudka ay wax leeyihiin waxa laga yaabaa saacadaha soo socda in Abiy Ahmed iyo ninkan lagu magacaabo sabihi ina ku kulmaan in wajaale meel ku dhawdhow marka waxa dareemi kartaa in qorshooyin waaweyn oo markaas Abiy Ahmed uu damacsan yahay ama shirqoolo aad u farabadan asaga loo dhigay inta uu ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida laakiin dadku waxay leeyahay amxaarada ay rabtay in ninkan disho kadibna la diraado Soomaalida dishay oo Soomaalida iyo la iska horkeeno in ormada si markaas halkaas dagaal ugu dhaxqar marka amxaaradu qorshooyin farabadan isticmaalaysa si markaas dalka Ethiopia dagaal kale oo wajiga kale leh si ay u sameeyso marka waxa dareemi kartaa in Abiy Ahmed oo ku sugan meesha amnigiisana si toos ah loo wardiinay wararka qaraatay wax sheegayaan in diyaarada la soo kiciyay si asaga amnigiisa ay uga qayb qaataan marka waxyaabo badan jiro dowlad deegaanka xaaladeedu way qasabtaa shido waad maadsantahay goono waa dhab ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia xogag si weyn ugu daba jira oo inay ka taqalusaan raba sida xogag gafaana iyo owle oo ahaa jamhadaha dagaalada culus kula jira dowlad Ethiopia oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in Ethiopia karo ay gubanayso ee maartay qoriguna uu ka yahay si caadaha meesha uu dowlad deegaanka Soomaalida ugu hambalyeeyay amniga iyo nabadda ay haystaan ay ciidamadoodu ay sugayaan iyo sida dadka Soomaalidu ayna hadda ay u laashanayaan deegaankooda ayna u diyaarsanayn colaad deegaankooda kala ay si dhabta ugu hortagayaan waa mid ra'iisul wasaaraha Ethiopia ku keentay inuu deegaanka Soomaalida uu hadda muddo dheer uu ku sugan yahay sidii uu goday uga soo laabtay ilaa jigjiga hawlo badan ba halkaasii ka socda xogaga axmaarada way xogag waliba ra'iisul wasaaraha ku dadaalaya inay ka taxarsan xukunka dalka Ethiopiana ay qabsadaan ama ay dhibaato jigjiga ka abuuraan si ay dawladda federaalka iyo dawladda deegaanka Soomaalidu ay isku dhacaan dawladda deegaanka Soomaalidana markaasii intay dhibaato ay gaarsay ra'iisul wasaaraha weerar loogu soo qaado halkaasii ay xaalad cakiran ay markale ay halkaasii ay ka dhalatay ama bulshada deegaanka Soomaalida la beegsado waxa rajaynaya shacabka deegaanku in iska qaban doonaan xogaga axmaarada ee fidnada iyo dhibaatada ku haya magaalada jigjiga iyo guud ahaan
دولدیان سومالی ده دیابت دی ملیگه یعنی این لغو هرتو ایا رجینا سوت سحاب سومالی دو حد امت هاگیا دیابت یکح یا بربر یا دگان لغو سوقادو امان دیار سنا شعب کا سومالی دو اسید که لگونی ولی و حکی جری تو بیدا کرده دگان علوس ایا کس عده مگر ده بهردار عاصمت دیگان که حمار ده نواح گیده هوب کات که علوس ایا لگم مغلیا از وی درس نیان حقوق گفانا یا ملتری دل کی تو بیا و هال کاسی کوده هول گل علوس او عر یا ول ولگو دنیو حقوق هریری عاصمت این دیبلوگ ریح رئيس الوزراء إثيوبيا إذا ما دلوا يقال إنه ريبابليك جان أو إثيوبيا أو أيضا كا ملح توي هذا ذلك الروش كي يجينها التوابرين رئيس الوزراء ذلك إثيوبيا لا توابري ملتري جوهر إثيوبيا كما دحبنان هذا غير عصبية الجامعة هذا رئيس الوزراء هو مركب شقة جيمد وعيدا ملح توي هذا أتوابر إذا ما ده هراد وحنو جين إنه سلافية أو فرمة هجية أما تقال هذا تكره يلقوا جري جم هذا هن لما لا دابر لكن أيضا كان عصب أو ليجي سوكو شقة لا يقدر رجوا سوكو سو عربية يا ملح توي رجع سبا هذا لا دابري مركب ciidamadii hore wax guul ah ka keen weyn marka gobolka xamaarada waxa la leeyahay maalmo maalka ka dambaysa aad iyo aad bi xaaladiisu si cuslaanaysa dagaaladuna kulba deegaanno hor le ayay dib uga qarxayaan oo maartay dagaal ila meereysa ayaa halkaas ka socda meesha ay xamaaradu leedahay maalmo aan fogeyn waa soo afjareyna gobolkana waa gobol xor oo wax noqon doona ama Itoobiya la wada leeyahay la wada dhisto oo ra'iisul wasaaraha laga taqaluso dad la shaqeyn kara yimaadaan ama gabi ahaanba Itoobiya waan ka go'ayna ama Itoobiya afka ciid ayaan u direyna inaan kala رأينا أنه كعانتا كوخة بنا لبدا من منغرزة ماشي إيتوبيا حالة دو هياد ياد وادك تاي قوليه ورمض ويس خبايان تكراي اللو مجالي كرو وأود ما ارتاي دولة فدرالكا لحساب تنتا ودولة فدرالكا حتى اينو اسكود دي كرين ونمانكا سوا نمان دي برتع على الشهد ونمانكي إيتوبيا وندقال قرين وعافمال قبتين تي لدقا شي لباس سنة مركزي لسوحوني دولد مركي جبتي اي قيلة دارو درستي دلالك الرجال بيتك يدامان عدك ستو ساعدين كرتن usoo gurmadeen sidaana lagu badbaadiyay xukunkii Abiy Ahmed nimankaas markii Abiy oo maanta Eritrean gacan ku haynin ee maartay dawladda badan oo Turkiga iyo Ruushka ay ina dhamaan ay ka sii jeesadeen reer galbeedna heshiisna Mareykan iyo xulafadiisana heshiin iskama u celin kara Tigray markaa maanta Tigray iska sabaya xulay wax walba diyaar inay lahay ayaguna xujooyin badan bay ku xireen oo aha inuu gobolada ka maqan Eritrean ku yahmaarado ay isla haystaan inuu gacantooda ku soo celiyo ee maartay saami qaybsiga dawladnimada qaybta ku lahayna la siiyo hadii kale taxabadu inay laga maarmaan noqonayso agay tigray waxa la leeyahay hadda waxay xeerinayaan waxay diideen xamaaradan hubka wadata iyo ramadan yaa caysa inay gadhayaan baash isla xadhayaa noqoto oo markii aad sawalateen la iska soo wada horjeeso xabaash la isku afufo ay diideen oo awoodahan aan la garab yaa karin oo hadhow waada awood kale la imanayaan waxa ku leeyahay anagu waan soo halganay waxna ay banaanka dhigayay horday dagaal kala meesha iska qaran marka ay waxay rabaan wala kali oo soo adkaatay waad sawatimid in ay qolaas ayaga ama waxa uu galaato dhahdee een awoodiin hore soo celinayna nala shaqeeya hadii kaleete marka ayagu ay meesha ka farmoojistan oo dagaal kale markaas ku furintaan ayagu sii xogeystaan sababtu tahay nimankan jabba gaaray laba sano ayay dagaalamayeen oo dawlad awood la dagaalamayeen iyo xulafa aad u balaadhan iyo shacabka Itoobiya waqti aad tagreen naciib uu muujinayo laha dhibaatooyin hore ay geysteen ma sii muuqatay hadda shacab colaad weyn qabo ma jiro oo shacabku tanbaba ka tanbaba dhibaato u geysatay dawladda oo uga dalantay Tigray laakiin waqtigaas waxa muuqday dhaawacyada Tigray u geysteen ayaa sii muuqday oo dadku waxay islaayeen argoosta dawladda garab yaacay laakiin maanta ma jiro qof shacab ah oo Tigray caro u qaba ama xabad ku riday sababtoo ah wixii hore wax ka dalan baa yimid oo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmedan diyaarada iyo daroon is beeraqdaar iyo balaayo isticmaalay shacabka ku Tigray waxa ma aqoonin ciidan caadi dadka ku weerari jireen waxay xir kareen wixii wax jileen oo dilayeen laakiin ma jirin diyaarada dad rayidaha een maartay guriyooda ku gubay Abiba laga bartay oo wuxuu leeyahay ciidanka lagu ma dagaalamaan laakiin diyaarada noo dagaalama oo baashan daroorska lama aqoon jirin waagaas Tigray waqtigooda kama shaqeyn jirin Itoobiya meel soo gadanin laakiin ayuu Itoobiya ka dhaqan gali Tigray uu soo gatay shacabka Tigray ay 1 milyan oo qof iyo laba sano gudood ku dishay meesha ay hadana xamaaradaysa u baabeenayso marka hawlo culus ba Itoobiya karo ka socda een gooniyo waan kugu soo noqonayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed qorshayaal halis ayuu wali wadaa ba la leeyahay oo shir qolo badan ayuu diyaarinaya oo ka dhan ah Soomaalida meesha shirka midowga Afrika urur goboleedka IGAD jaamacad arta dhamaan uu la hadlayaa la leeyahay oo hadana waxa rabaa la yiri markii madaxda midowga Afrika oo shirkooda la filay dhawaan ka furmo magaalada soo furmo inuu cod geliyo inta dal Itoobiya taageers intii aamusanna gacanta u taageer dhaar u raawaliin haddana taageer weydan anagu inaba taageer dhiraawaliin marka dawladda Soomaaliya way ka walaacsan tahay inay ka qayb gasho waxa la leeyahay dawladda Soomaaliya ay ka qayb gelin weydo meeshaas waxa ka soo bixi kara warbaahin been ah
يعطسن بين هلو أوروري أو قرصودية ولا لا يتوب لو تاجري يتوب يروح شد هوا تهوا قال كذا بلا وضو بدأ عس حتى كتو لكن محل الصومال وين الجوب جوج نقطه وين استفاع عدو وين خد بجيس وين حير كأدونك ويا له هالكاس كشكت وده نك ما أنت دلك نجش الركوب بحيو يتوب وكل تاجرو بيرنا ودن كذا هدي الولقب صدو أنا أقول أقول تاسف قبل مثلا نقول بوينو شروط عالمي أقول لعبته ويتوب إن دعم دوكش قال لو دلك المهدين دلك نكوي كذا لكن محل الصومال هدا كم غناته ليش عفش الوين باكي منا يا للي سيد وارتيني دولت الصومال عشر كاس كم غناته أنا هرت شركة لشركة أنا السبب كده عيا هرت وشير وين ما شير سهلًا لكن ده دولة الصومالي ضد شعبك أنت بدن وحليه إن ما هن شير نقوى بون دولة ما الصومالي وضنينا لكن إن دولة الصومالي هي تكتو مركزي موقف كده مش قاعدة سوى واحد عادية إن ولو مركز لدوني الرسالة الحين كإن سالح جامع وتجو لكن هذا واحد ورب شجع إن ذحين الصومالي كقب قل دونه قط بدن وكجيد دونه إن شركة مذوق أفريقيا يقرب مذوق يود ما كلا سوق ما نيو هالكاسي إلى صدنا يلور دولة دوت أو مركز أفريقيا أي مان دون مركا قرشوين كأبي أحمد أو وط وهرن هذه الدول الصومالية كما غناتو دول دلود برجوك را أما سيابك كلا وحلولي كرا لكن إنه يجوب جوك هاتو مركا سيوجدو وحل بمشكل عاي مهم وعي وطن كمركا سي مدح بنانة الصومالي كحد جد بنا إنه يسقون يحرك وجر تاعي هو بهن تاعي وأنا مركا سكده حوجا تهدتك قف كمركا سيتوبي تجري يقف كسور جيدو ماشي إن لقدر حركة مهم تاعي لكن هم لا يما إن محلي راد وطن تجري يتوبي إنه كحد جد بدل كلا أما الصومالي أما دل كلا وحر وعي inu ku xadgud bedel ogol majiro caalamku way sheegeen muqafkooda ee urugwaydka eegad midowga afrika ee yurubiyaanka mareekanka wadan walba waa cadeey waxaana sheegeen in wadan lagu xadgud bikrin adduunka mana jiro wadan wadan kale dhaxgalay ama bad wadan kale leeyahay la sheeganayo oo xog ku qaadanayo ma jirta adduunka marka shuruucda shuruuc hore lagu gudbay waaye waqtiga isticmaalkana waa lagu gudbay ethiopian deema awoodo hadii inay soomaaliya isticmaalsa ama xog badeed ay ku qaadato waana wax aan dhici karin marka hadii caalamku yiraahdo in ethiopia waa saxsantay ha gasho dhibaato badan halkaas kaga iman karto oo noogahay in Erdogan ayaan waxan jabay oo u sheegay in hadii badda Soomaaliya ku soo xadgudbo inuu dhibaato weyn la kulmi doono marka uu ogyahay inuu san Erdogan oo san kaxshoon Ethiopia-ka inuu duqeyo iyo inuu dhibaato u geysto intaba kama xishoon doono waana la yaqaanaa baradar TB2 waxay ka geysteen in gudaha Ethiopia waqtiga markaas Tigray uu la dagaalamay Abiy Ahmed marka waxa dareem kartaa inaysan u sahlanay Abiy Ahmed inuu gudaha Soomaaliya galo ama dagaal inuu la galo in imanka la yiraahdo in Soomaalida inuu dagaal galo uma sahlano in badda uu sheegay inuu xaq qaab uu kaga laabto raadinay oo malay ma inoo si toos ugu dhirran doono dagaal noo la gali doono Soomaalida ee waad maansantahay gooniyo ee sida cagaay muqdisho daanadno ee masar waxay doonaysaa balay salig military oo ka dhisanayso goldogob ee goldogob ayaa salig military laga siin doonaa baa la yiri sida masaaridii Soomaalida hadda xiriirka u dhaxaya ama abaabul ka soo magaalada muqdisho lagu doonayo madaxweynaha masaaridu inuu yimaado halkaasii ee Soomaaliya inay masar ay salig military ka furato dadku waxay leeyeen uma aboono sababta masar waxa la masar waxay caawintii noobada soo yeen dalka Ethiopia Ethiopia haday masar gudaha u soo gasho waxa dhici kara baa la inay masar ayada Soomaalida ku xumeynayso Ethiopia ugu soo weerartagaan inay gantaalo tuurto ay dhulka Ethiopia gudaha ku toorto sida wabiga Abay oo kaleete halkaas ay dhibaatooyinka Ethiopia ka dib meeshii lagaga soo duulay oo masaaradaha inay weerar ku soo qaado Soomaaliya goob dagaal sida Yemen oo kale ay noqoto arintaas sidoo aragtaa walaa hadii horta ma sahlana in saliga ay ka sameysato magaldigib ama meel kale oo gudaha Soomaaliya hadii masaarada ay salka sameysato waxa dhawr jab ku tahay Abiy Ahmed imaamulkiisa laakiin Ethiopia uma sahlana inay dagaal ku soo qaado gudaha Soomaaliya hadda waxa dhici karto in masaarada iyo nimanka sida sheegtay Ethiopia is dagaalan Soomaalida masaarada ka barbar dagaalam doonta Eritrean ayaa iman doono in wadamo Turki ayaa iman doono iyo ciidamadooda wax badan markaas ku dhici karo Ethiopia uma sahlana inay xabad rido hal xabad rido Ethiopia jabka ugu weyn ayaa ka qaadaysa sababtoo ah masaarada kaliya lama dagaalam doonta waxa dagaal imdan Soomaalida ee Eritrean oo ayaguna doonayo oo markaas ciidamo keenin doono iyo Turkiga ayaguna dhanka badda maraakiib keenin doono waxa dareemi kartaa markii inaysan u sahlanayn ee Ethiopiaanku inay dagaal galaan Soomaaliya ama masaarida halkaas iman doonto marba hadii salig ay sameystaan dhabar jabkooda ugu weyn halkaas ay markaas ka soo baxaya ee Ethiopia waxaana markaas intana masaaridu aysan keenin ciidamada iyo hubka iyo saliga faraha badan ee la siinayo intaysan suuro gelin ka hor waanu Abiy Ahmed go'aan gaara oo ka laabta heshiiska badda si markaas uu ku badbaado ama Ethiopia uu ku badbaado laakiin uma laymaayo inuu lantahay in masaarada inta imaad gudaha Soomaaliya Turkiga ay maraakiibtooda badaha keenaan oo Eritreaanku markaas ciidamo qarsoon ay u soo diraan Soomaaliya gudaheeda Soomaalidana ciidamo farabadan tababar oo hadda ugu jira laamiyada magaalada Muqdisho la arkay ilaa 67 kun oo ciidan is diiwaan gelisay oo dad shacab ah kuwaas oo tababar hadda ugu socdo ee magaalada Muqdisho marka waxa dareemi kartaa inaysan u sahlanayn Ethiopiaanku inay dagaal galaan ilaa 200 oo kun ciidamada Soomaalida ay gaarsiin doonaan
إنه حق له يمان دون عدم مساري أيضا للشجع إلى كنت ما يكون نجارين وحصل دون مركز أبي أحمد أمور ببعدي كرو إن ما هو أتكسر كرو حد إلا مركز إن حدا أنت سنحدد الحمان إنه أسقف ضيق ومركز الشيء كان يبدأ يوحى للشجع إنه كلابته سوى ونبت قشيت بيه قن يو وضم حسنت هاي قطب كان قدام بيا وزير كاريمه جودها دولة الصومالية نقل أمور عاوة فتي هيا وحول كل ما مملكة أوضل استيت وحول وش جاي إن مملكة أوضل استيت أيهري دونان مامل بوحة ودولة الصومالية خوسي مادة وسيدة مقال لجسي داي تلفيشن قرن كصومالي سوى شيء إن هري مملكة ملكار هو قوم سدان لاس عارض أما مرتاي إس سي خاتمة هو قوم سدان مامل سكر وحوش شيء مملكة صومالا حوجج جوج إن حوجج عماسيرها عماسير تانا مقالون يرير لقو رورين دور كدبنا أي سودي بدون سيدة هذا الكيس اللي قدرنا سنعي هذا الكاس يسوي وركن بلشة الصوماليات إن مسهل إنه إن حتى هديه اللي رأوه السيدة الأخصرة إنه حوبه أنت أود الاستدعاء ما لسان أود يارسان إلى هلان كده نمامل كود أي موجيان أول كأنه بلاها أود الوضع دقو سيد عيسى سمرار إنك استمد حين نحن إن كسر جد أود الاستدعاء كسر جم قال المقصود ونلاقيه وين أخصي قالوا له بقى وحكوه ريدول سوالي كوه جيسي إن عيدا ما مقضى إكل سدان إن مركز مال جرين لص من دونه كده نمامل كود الأخون سكر تذكر لو حجر تو جب هذا أو لقى بقول جدها أود الاستدعاء ووضع إن أحمد سبعين سمتر وأسوي كون جوبي إنه دور شيء سمالنا كغيب قاله أورك وحشي جم هذا كل الدول أكو أولى جودها يعني حاليا هذا أول استيت مركا جم هذا سنقولني وصعدان تذكروا أيقون الدولة يمامل إن سبستان قولني وصعدان مركا حد ليه مكرتا إن جودها أول استيت نفس كذا نجرو إن كلا قبنان أما كلا تفرارق لو ذن نعه والله ذن أحمد إسماعيل سمتر أوه تو إنه سمال لهم كل دقة على مرة ما إن من كان إن أول استيت جم ذحينه إذا نوحروان إن أيقون قلق سبستان وسقولني والله دقة على ما يتوبي يا أبي أحمد مركا حد ليه مكرتا لو قلق كلا فكر دون إن أول استيت جودها كجرو مركا حلاق باهير أول استيت إن مذوبان عيسى إسمرون أيق عن تأسيس مامل دوني أو مركز مدرسان إذا من الديار صدي إلى مركز دولة الصومال كعصان مامل مضح بنا لكن ده هذه ناس كان أقول صدق هذا اللي يراهدو أو مركز اللوكاي إذا كان ده كله يسأل عيلة ورجال إذا ما ده محل الصومال لأن هذون أقول صدق مرد اللي واي واحد متريسو حيو بهين إذا ما فربضن أو ده كإجبوتي إن لقسو كابا يصير وركو الشجع تبرنا أصعدو إذا ما كله بده محل هذا اللوكاي مالك اللي بده يرناي كواسو لسكو بيرن دون كده من مركز مامل مضح بنا إن نخدان عدين دون أمني مامل كل قصة لقدر واقف دور السوق دون هذا تصير قشة دور دو أقصان سالك هذا تصير قل ويسو مثلا إن دور دو إسكا أقصتو إن مامل مدح بنان أنا حين أو مركزي إن عيدا نعني سنين سيد لغا أقصتو هذا ته هذا أفضل جديد ما إذا ما وح كجرا سوالا كسور جدا والأوجي هاي جاب أي دقيين يحرق إذا نويلين جرا لغيا يسميان الأوجي هاي عد ما جرا وح كأهين دبت بحيال يهني شعب أجران إن مامل سوالا أنا كوكا عصنين وعدالة درد دري مجد سو حجر عيدا رسمي ولا يقانو ومامو سمالا لدى قالما وساعدا حبت كل ذا وقبل كاسي عاد ورا رقم يجران وحن كائن حوج انت بتجوك هذا مقشوك سو أنا كائن ما عيد مو يجران أو عيد مرة أول السيدة جرو أو برك إثيوبيا كبت الصومال قادنا لير للدياري كواسول أبو له جرو عيد ما سنو حجارة لا كوني أفر بقول أسكري أو دتك دكان كمعوسلي دتك لو عيد ما سكوجو سكوجرو أي أكو ديار سن إن دكان هذا أول السيد وحكى الجرت عيد ما كلو أيقنا إن مكال هذا عيسى وقركو جبوت كي بدأ إن لو دياري لو هاي يعاق كلو كواسو أيقنا فتكو دوني إن لدى قلمان عيدن كصومال لأن مرك عيد dana gudaas ku jiro oo qab maxalliyada dhanka qabiil ku yimid oo sida ciiso kale oo jabuud ku yimid oo tobaran ciidma caadi ah iyo ku qala dadka deegaanka oo markaas sabab la way jiraan ilaa ciidama saddex kun ku dhaw ee meelahaas joogo laakiin magaalooyinka ka fog yihiin meel kale ay xarumo ku leeyeen tuulooyin yar ay joogan in howlgalin weyn iyo dagaal toosan weli looma sameyn laakiin waxa mar walba diyaar u yihiin hadii Ethiopia lugta soo geliso inay la dagaalamaan in gudaha Soomaaliland hadii markaas Soomaaliland isku fidiiso dhulka Oodal State iyo ilaa maxalliyada dhanka ciisaha in ay ugu la dagaalamaan marka dadkaas waxa u baahan in la midayo la suukeeno maamul loo sameeyo hoggaan markaas rasmi loo sameeyo wixii hoggaanka uu ku dhawaaqo in markaas ku shaqo galaan hadda suurgal weeso wax kale markaas suurgal kara ma jiraa laakiin waxa la leeyahay hadda Soomaaliya hore waxay ugu hungooday intay sugeysay maamulka laascaanood ay lahayn bal xal un baa laga gaari doonaa iyey dawladda Soomaaliya aqoonsatay maamulkan gacantooda ka baxay hadda ninkan hadda sheeganaya inuu madaxweynaha Oodal State yahay wuxuu kasoo dhaxmuuqday ama kasoo muuqday telefishinka qaranka asagoo wasiirki arrimaha gudaha la sawiran lagana wada hadlay si loo aqoonsan la uu leeyahay asna waa in la aqoonsan insha Allah mar dhow wax helaysan maamul buuxa helaysan
Soomaaliya hadda ayaa weerar qaaday baa leeyahay xuduudaha dhan ay soo xidhantaa oo dowlad dhan dadkan mudaharaad iyo dadkii wax isku dayay dhan cagta la marin doona soo lama dhigi karo ayuu waxba dhisanin bay telefishinka qaranka siiyeen ilaa si mar ay isku dibareeyteen u gaadeen xoraystabay telefishinka tagtay sababtan ku sheegay arintaas waa ay waa in marka hore dhaqaaq ay sameeyaan oo ciidamada ay howlgalaan kadibna ayagoo Soomaaliya iska xilinaya ama diyaar garowaa dhulka xor u yahay in la arko sida SSC qaato bay sameeyeen waayaan oo ciidamadooda markaas wax isku xoreyn waayaan uma badno in la aqoonsan doono waxaan ku sheegay marka hore haddana ciidamadaas ninkaas dib u joog ah wuxuu u baahanyahay saanad military iyo ciidan toos in la siiyo oo la dagaal galo maamulka Muusebiix oo hoggaamiya haddii sida marka SSC qaato isku muujiyaan waa la aqoonsan doonaa haddii ismuujin waayaan laakiin dhahaan annagana aqoonsada hadhowna Muqdisho ma dhaafayno taas dowladdan waxa uma tareyso ayagana waxa uma tareyso laakiin waxaa loo baahanyahay howlgal weyn inay sameeyaan dhulkooda xoreeyaan marka hore inay xoreeyaan intaa la aqoonsan ka hor inay dhulkooda lugahay awoodooda la muujiyaan ilaa boorama inay qabsadaan kadibna markaas la arko in markaas diyaar u yihiin inay maamul sameystaan taas ayaa lagu aqoonsan karaa waad mahadsantahay gooni oo daawada yar idinkuna waad mahadsantihiin intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono sida ayaa nabadgelyo.